gobolka murad jeex xisbiga wadani iyo taageerayaashiisa iyo maamulkiisa degmooyinka dhamaantayo waxaan u leenahay dhagahayagu waxaan doorasho ahayn oo aanu maqli karaa ma jirto war ma jirtaa wax aanu maqli karaa doorasho baan anagu maqli karaa wax kala diyaar uma nihin sanadka doorashada loo diyaar garoobo barbarkay ka baxdana waa bakayla liqeen saasay noo balana iyo doorashada inuu diyaar galowno iyo ilaahay idamkiisa haddaynu doorkii hore la seegnay inagoo doorka cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro inagoo ilaahay idamkiisa intu ilaahay nagu asturo uu madaxweyne noqdo taasaa ilaahay idamkiisa noo ballana saasaynu ballan qaadaynaa guul iyo gobonnimaan leh maanta maamulka gobolka murad jeex ee xisbiga wadani wuxuu la yeeshay shirweynihiisii bilahaa maamulka degmooyinka iyo laamihiisa shirkana wuxuu daarnaa un sidii laysula baraarujin lahaa loona wacyigelin lahaa u diyaargarowga doorashada soo socota nagu soo fool leh xusbiga wadani nabad buu wax ku doonayaa marna colaad si waxba ku dooni maayo marka dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka iyo taageerayaasha xusbiga wadani waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan tab kastoo dhigto xeelad ay kaga bixi lahaayeen innaga bilanteena kuwaad ee tiina labaad iyo tiina saddexaadba waxa weeyaan inaynu doorasho galno doorasho diidna dawo maaha dalkan iyo dadkan doorasho ayuunbuu noqonayaa xalkoodu iyo dawadoodu anoo ku hadlaya afka degmooyinka gobolka murad jeex ee xisbiga wadani waxaanu halkan maanta xarunta gobolkaanu ku qaadanay shir lagaga wada hadlaya dardargelinta iyo waxa weeyaan wacyigelinta doorashooyinka ee waxa weeyaan xisbiga maadaama sanadkan laba kun iyo afar iyo labaatan uu inoo bishay kolley waxaynu sugnaabo waa doorasho oo inuu diyaar garowno xisbiguna wuxuu sugayaa waxa weeyaan in doorashadii sanadka haddii aan la yidhaaho lagu qabto marka waxa weeyaan waxaan bulshada iyo taageerayaasha xisbiga wadani baan u sheegayaa inay muxuu ahaay u diyaar garoobaan un doorasho masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibro optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sosiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121